بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن ونكسن داود يال هلكني وتي في الصومالي كابل حرمتي سد خيمه غلاده مقدسه كسو دبادا وركي عالم كو وحا ايدي ورمي دونا اني وافتح مع نوره فضبده ورركين او واوين وحا كميدا معلن نبدو مركه واهيبو قفك الهي او سياه اي قناعه او مادي او قفك او كو قنعه كليا ما مدحوينها الصومالية حسن الشيخ محمود أيها الشاعي ميزانية العقيد اللي قلت لقلي معلمين تحلي ما أنت لود بلدقي ما أنت معلمك الصوماليات معلمين الصوماليات ومدبضان السرداء ودى برادق يدروفنا الليد أيها نهيرين ما موسكي معلمه هذا هو حقيقي دوننا شاكة معلم أجاي صاحبكي مدحوين حسن الشيخ هرمود سلام فونديشن نمانتا وحا يسوحر تي توابركو سابشان مشروع شغابور كاموتوينكا يشغالي سينتا هدرا والادا ور لمقا بحاي بدبادة دان يرد الصوماليات ايا اللوغو نواقي دالكا يوغاندا داود يالنتا سوحا ينغار كمدا غضبادي ورركي نوو ووين ايمي كانو ديار جروب ورركا سيخوكا لوفافاسان بلسمار كوري وركي او دان مدحوينها الصومالية حسن الشيخ محمود أي شاعي ميزانية العقيد اللي قلت لك لي معلمين الصومالية حلي ما أنت يكون بيغنتاي ما أنت معلمك الصومالية أنا محمد صومان أي وركن ففاهنية حلي ما أنت يكون بيغنتاي كوبي لباتنك نوفمبر ما أنت معلمين الصومالية أي مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن حسن الشيخ محمود قد بدوك الجيدين أي مناسبة دوك قيب قلي أيوت المامي إن كرلوقة يوم ميزانية وحبرشة دلك سلوهر مريو نلاش برایش سومالیت مدحون حسن ایا خیرین معلمین سومالیت دروفا از کس شقیان ولی نه کس شقیان مادام مدحون حسن شق محمود و خریوسو ها بر جمع عدد مدحون های سیرو کل عرب کوکت کی این دولتی سید دل دکو به حنیسو دب و هبین ته نیام که وح برش دل که معلم نمادو ملک سو اجیوکتو عالم که حتی کو هرو مری معلم کدات کدات که او ugu mushaar badan ama ugu maxaa waxa mun aha aad loo waxay laakiin dadka bin aadamka ay laba nooc ay ka sameeyeen nooc qanaacada shakhsiga ah ka hela waxa oo maadiga ah materialka lacag far badan guri qurxoon baabuur qurxan inuu wato dar qaali ah inuu xiran yahay maxaa ku jiraa sida قناعة نفسه ونلشيس وفرح سنانا يا قفكاسي مركو أو إنهاس أو هايستو تذكر قار كلا جيرو أو أه قناعة نفسك أو حي كهلان هبا أنت أو قف بن آدن وحو قبتي أما قرقارها كشقيو قف باهن وح بيهسيو ومنفه بكوك بدباديو أما تختار إي عافماتها كشقيو وقف حموسن هداويو أما معلنها أهادو قف وحبره مركات قفك أرضك أتشالي أرضك أها ملتاك وحبري سي أت توسيني سي أت أرك تمانتا أسيبه أو مستووين جوغا قناعة نفسي أياكو قليس أو يعني أي تاي روح ذا إن أي رالي تاي أو أت دريمي سيد إن أقولي ستي أو أت وحقبتي أي أت دريمي معلنكو dadkaas labaad oo qaybta labaad uu ku jiraa oo sida hadda uu u sheegay macallinkaas masriga ah inuu iska dhaqaaqo oo meelo kale iyo shaqooyin kale iska raadsado oo laga yaabaa inuu xamaali noqdo xataa inay macallimada meelaha qaarkood ay ka dhaqaale badan tahay yaa laga yaabaa laakiin haddana macallimadu waxaan rabaa taasoo kale marka mithaal inaan soo qaato 89kii iyo 90kii iyo xataa 88kii nolosha dalka aad ayay hoos ugu dhacday dagaaladii sokeeyay dalka ka bilowday dhaqaalaha aad iyo aad ayuu dalka uu aad ugu burburay oo hoos u dhacay jaamacadda macallinka ahaa lacag jaamacadda yar oo 3 kun oo shilin ah waagaas shilin Soomaali ayaa la qaadan jiray oo weliba mushaar macallin midda markaas ugu badan ah oo jirta hal mar ayaa waxaa la yiri inflation aad dhacay karaa dhaca macallimiinta jaamacadda mushaarka loo kordhiyo 20,000 oo shilin la gaarsiiyo macallinka jaamacadda macallinka inuu qaato lacag kaloo gunooyin oo talyaaniga marna la helo marna la waayo waxaas oo iska socdeen oo mid uga yaro oo bixi jira laakiin mushaarka aad bisha usoo xaadiraysaa 20,000 kaas kun 3-4 maalmood
ريرك كوبا في الليل رير اسكا متوسط او عن فربطنين حتى كوبا في الليل بش انت كسو هرتي ريرك بين كود واتقران كرتان سيدا او عرين او ياي معلن كاسو حال لغي شيقي بار تام شقاء الرادي حقا كشقي غنع سيار يرقل انت كشقي نرشاس معلمين تي بريقاس نسيب كود الهي كدو كسو شقيسان هاي حدانه هل مالين معلمين بدنا كمتقين كمان سكساقين ayada oo nolosha qoyskayga aan siyaabo kale markaas oo shaqo dheerida hadda oo macallinka sheegayo oo kala ah aan ku xalino oo aan ku dabarno macallinnimadu marka waa hibo qofka Ilaahay uu siiyay ee qanaaca oo maadi ah oo qofku uu ku qanaac kaliya ma aha waa macallinkaas magaalada yarta ama tuulada baadiyaha jooga ee burburkan ku dhaca kidib beerta cabasha iska galay ama xoolo dhaqasho iska galay maanta la dhahayo ان ان دب سو نودن معلمنمديدي قاتان ديار واه نس محمد سومانه سومالي كيبل مقدشو معلمينتا سومالييد او سنادو بدن او دبر ادهغيي دروفان او ليس لماركاسن ان هيلين مقامكي معلمو هدبا وحان ايغينا شيكدا معلم اجاي او صاحبكي مدحوينها سوماليا حسن الشيخ محمود ورياهي اسماعيل بريسي او لاكلمي يا وركان انو فافاينيا dartani ga dambeys waxa ku sugan waa goob waxbarasho waxaan ku sugan macallin ku dhawaad 40 dhowr sano ku dhax jiray waxbarashada isla markaana macallin ahaa wuxuuna kamid ahaa dadkii 70-meeyada macallimiintii dawladda ay u dirtay gobolada dalka si ay wax u baraan dadkii reer miyiga ahaa iyagoo geedaha hoostooda wax ku baran jiray si loo baro afka Soomaaliga iyo waxbarashada kale kani waa macallin Umar Sheikh Maxamuud Hassan oo loo garan og yahay macallin ajaay wuxuu jiraa da'da 70-meeyada amrigiisa inta ugu badan waxa uu ku soo qaatay shaqada macallinimada waxaanu markamid ahaa macallimiintii dawladda ee caanka ay u dirtay gobolada dalka iyo miiga si ay wax u soo baraan dadkii Soomaaliyeed ee reer miiga ahaa waa saaxiibkii madaxweynaha dalka Dr. Hassan Sheikh Maxamuud oo xilligaas ay ka soo wada shaqeeyeen shaqadan macallinimada balse wili isaga waxa uu ku dhex jiraa shaqadii macallinimada waxaana muddadaasi soo saaray arday badan oo iminka kamid ah masuuliyiinta dawladda macallin ajaay wuxuu ka sheekeynayaa shaqada macallinimada iyo waxa ay kaga dhigan tahay maalinta macallinka adduunka oo ku beegan maanta oo ah 20 November runtii waxa uu 74 ay waxay ahayd maalintii ugu horeysay oo qorac hoostiis tago oo aan dadka imiga aan waxbarno taas oo ku soo baxday qodobadii maxamed siyaad bare oo caawinay hore isaga oo yiri dadka miyiga joogana waa inay waxbarasho helaan halkaas baan ka yawaalnay ilaa aan tagno gobolada tuulooyinka iyo baadiyaha markii ugu horeysay oo aan baadiyaha tagay waxaan arkay qoracaas aan fadhiyaa dadkii waxa waa noloshoodii maalintii oo dhan waa iska baxayaan 9 saac lagu imaa taasoo ah markii xoolaha geedaha galaan oo imaa waxa leeyahay markaas waxa uu qadaynayaa inuu baaqta oo baraysaa markaas ka bacdi qof kamida odayaashii ama dhalinyarada meesha u timid ayaa lagu daraa kaasa caawa la soo casheeye macnaha waxaa la jiro waxa la yidhaahdo qofka intaqaana la wadaayo aniga caawada macalinka soo hortiyaa oo la wadaa badalkaas soo caawa dara waa ka soo tegeysaa night to night aanu kaasa cunaysaa xilliga hore sharaftay lahayeen macalimiintii xilligan qadarinta tee badna runtii waxa waa tii hore ayaa aad iyo aad u fiicneed waayo maanta waxaan kasoo qabanayaa hadda waxaan joogaa 2022 waxaan ogahay macalinkii 82 ama macalinkii 72-73 aa waxbarahay haddii maanta askar nimaado waa wasiir waa xildhibaan waxuna waa waa macnaha waxuu qabtaa inaa abiis ama waa xildhibaanaha maanta waxaa agaasha haddana casharada oo dhigi jiray iyo sidaan u calaana jirnay iyo wixii aan dari jirnay wuxuu ku iloobay mustaqbalka oo hadda kusoo baxay horta waxaan leeyahay hambalyo waayo maanta 20 November oo maalin ku asteysan dhammaan adduunka oo dhan caalamka gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa maalintaas oo ah maalinta 20 November waxaan kaloo ugu darayaa waxaan aad iyo aad annagu aan isugu taxalijinaa ama ahaato macallimiinta aan inaan ardadeyno maskaxda mustaqbalka aan ka dhigno ayagoo aad dhowti kasoo bixi doona mid doktora
من سرقالة من أنتقانا الحمد لله حلوانا من مدحوينا أول أفضل أنت كجرا مركا وحنجعلنا إلى عيقة وحبر الشيطة لبرا إنتيق أتان كل استعماران خلوه تنو البقى نكيم واحد ماليدة وعلى عاصماتك يعني ودنا نصعله ووسكت هاقل اسماعيل بريسيت الفشن كسومالي كيبال مقالة مقتشو هرمود سلامة فونديشن مانتا وحا يسوي حرتي توبركو سابشان مشروع شغابور كاموتوينكا يشغالي سينتا هدرا والله سلمى حاج حسين وكا غيب قشي مناصبات داسية يوار كان إنو فافاينيسا هرمود سلام فونديشن ايا سو حرتي توبركو سابشان مشروع شغابور كاموتوينكا يشغالي سينتا هدرا والله dufcadii koowaad oo dhameysatay tababarkan oo bixiyay iskuulka Bruch ayaa socday muddo 2 bilood ah waxaana loo qabtay dhalinyaro la barayay habka farsamada mootooyinka inta uu socday tababarkan ayaa sidoo kale dhalinyarada la barayay in ay wanaajiyaan habdhaqanka qaybaha kala duwan ee bulshada gudoomiyaha ku xigeenka Hormud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeen ugu hambalyeeyay ardayda maanta waxa farxad noo ah إن مشروعي شقة أبوركا موتوينكا وإمال قلنا يسير مسلم فونديشن وأن هرؤم بلنقاتنا إلى يكون دلين رأه إن مشروع عاس لوغو فأي لوغو ما أرتي لوغو فأي ذين دونو سي أي كان أولاقاتو شقة أبور بلسنة وحتران ما أنتو حي لاي مهدية دفع دي كوات إنه يتوبركي سورة مستان isla markaasna loo diyaariyay mootooyinkii ay shaqada gal lahaayeen kadib markii muddo 2 bil ah ay soo toobarteen toobarkaas oo lagu hubinayay inay xirfada mootada ay u dhameystirmaan nidaam ahaan iyo mootada aqoonteeda maanta marka waxaan rabnaa inaan دافرنا وان بلابنا دفع دي كوات ان اي شقادة بلابايان اي كورنتي نخدونا كوي اغوري او مغالة دقالة استمركاتنا كشقاجتا رنتي وحان ادي اد اغماد علينا يا سكولك بروج او رنتي خيب بانك قاتي توباركاني مدد اي مدد او سعودي waxaan kaloo aad u amaanaya macallimiinta barnaamijkani qayb ka qaatay iyo ardaydii runtii waqtiga ilaalisay go'aansadeena inay tababarkani dhameystirtaan waxaan rabaa markii hore inaan mar labaad iyo mar saddexaad dhaho ardayda maanta guuleystay oo barnaamijkani shaqada bilaabayo inaan dhaho hambalyo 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 kale waxa isna goobta hadal kooban ka jeediyay maamulaha dugsiga sare farsamada gacanta Bruch Cabdinajiib Qadar Cali waxa uu ardayda ka dalbaday inay xirfadan si wacan ugu shaqeeyaan bulshada waxaa gabagabadii ama horantii bishii September 2022 ka soo bilowday tababarka dufcadii koobaad ee barnaamijka shaqo abuurka mootowadista oo iska kaashanayeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation dugsiga sare farsamada gacanta Bruch oo ahaa dugsiga bixinaya tababarka iyo hay'adda ama shirkadda Rekab oo ahayd hay'adda qaabilsan inay shaqo abuurkaas ardaas u sameeyso muddo 2 bilood ah oo toobarkaas uu socday waxa ilaahay mahadiisa maanta inaan halkan u joogno qalabaynta ama howlgelinta qaybta koobaad ee dufcadii koobaad ee toobarkaas ka soo baxday waxaan rabaa halkan inaan marka dhowr fariin aan kala wadaago fariin waxay ku aadan tahay ardayda fariinna waxay ku aadan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda dadka kale ee daneynaya toobarka noocan fariinta koowaad waxay qusaysaa ardayda barnaamijkan dhameysay ee hadda shaqo galaya ee suuqa galaya فرينتو ugu horeysa oo in la wadaagayo ama fariintii guud waxay tahay hal qodob waxa la rabaa muddadii tababarka lagu jiray waxba la dhigay duruusa la bartay waqtiyo badan la iimaaney casharro kala duwan nuqad kala duwan laga soo hadlay hadda waxa la joogaa meeshii tatbiiq ee la joogaa ee fulinta marka ardayda waxaan kula dardaarmaa in wixii loo soo dhigay oo tababarka kala duwanaa ahaa oo ugu horeysa wadista mootada cilad bixintooda maxaa la yiraahdaa Google Map-ki in laga faa'iideysto location-inka inay ka faa'iideysan laakiin mid ugu muhiimsan oo laga baahan ardayda waxay tahay hab dhaqanka qofka Ahmed Sharif Maxamed oo ka mid ah macallimiinta ardayda baraysa xirfada waxa uu sheegay in ay soo saareen arday xirfad leh oo xirfadan ku shaqeysan karaan waxa ka tirsanaya macallimiintii oo dugsiga Bruch Technical Secondary School waxa ka tirsanahay
ما أنت وحاي حرنا دفع دي كوات إن شاء الله وتعالى وحن رجينينا أرضي إذا أصوص صارنا سوى ناكسن أخلينا مقالة دينا أوش قيستان وحرفة أوجرتو وحن أوها قربحنا سوى دوكسيقة بروج سكندر إسكول وأنا قن أوها قربحي وحن رجينينا أرضي إذا إنا أوش قيستان مقالة ده عبد الفتاح حسن محمد وكمد أه أرضي إذا ما أنت رميستي توبركا يا شيقي إن لباري سيدا موتود الله بضي إيو waxaan ka tirsanahay ardayda Hormuud Salaam Foundation u sameeyay shaqo abuurka waxaan isoo tababaray ama dugsiga Buruj oo igu soo tababaray mootadi qaabkii loo wadi lahaa iyo dadka sida loo dhaqmi lahaa bulshada maadaama dhex geli doono customer-ka ay jiro aadan ugu maad celinaya dugsiga Buruj waxa kale oo maad celinaya oo maanta shaqadaas maadaama shaqadii ka soo baxnay waxa shaqadii نقول للجرين ده أنا سيدو كلا شركة الركاب أيضا أنا وحي نوبل القاضي وحي متوين كي وحي كلا الصواب برتي ما دام أن كسر وضع بحنا إنا ينوصل ميسا شقة أبوركي ودمبل وحى جوبت كهالله مع ملها شركة الركاب محمد عبد الله محمود وحى أمها علي هرمود سلام فونديشن يسقون الشيء إن وصود وين يه أرضي ده عصب بشان إسقريسا وحى كلا وبقادية دمي رضان loo sameeyay shaqo abuurka inaan maanta la wareegno dufcadii ugu horeysay ee ka soo baxda iskuulka Bruge Technical Secondary School dufcadan oo ka duwan dadkii hore aan u qaabil jirnay la soo baray qaabka macaamilka loola dhaqmo la soo baray qaabka mataqaana mootada loo wado la soo baray mataqaana magaalada Muqdisho iyo maabkeeda iyo adreesada iyo meelaha loogu talagalay dadka si wax loo gaarsiiyo maanta waxaan la wareegayna dufcada koowaad ayadoo qalabaysan mootadii qalabkii wax lagu adeegayay alaabta lagu qaadayay dokumentiyadoodii dhamaantood waxaan la wareegayna ayagoo wixii qalabka u dhameystiran yahay marka waxaan rajaynayaa in baahidii aan iskuulka uga dalbanay inay wali ay jirto oo baahi weyn aan u qabnay inaan team firfircoon oo ka jawaaba baahiyaha iyo dalabaadka macaamiisheena haystaa inaan maanta aan helnay aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa hay'adda shaqadan qabatay waxaan ka shaqeysay Hormuud Salaam Foundation sidoo kale aad waxaan ugu mahadcelinaynaa iskuulka qaaliga ee shaqadan muddada 2 bilood ah waqti geliyay ee maanta productivity-si ama wax soo saarkiisi maanta uu horfadhiyo aad aan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa maanta inaan la wareegno dufcada koowaad ee ka soo baxday iskuulka dufcadaas oo aan rajaynayno isbuucaan dhexdiisa inay shaqo galaan suuqa galaan awl iskuul ay joogeen hadda suuqa ayay toos u gali doonaan waxay la macaamili doonaan macaamiishii toos ula macaamili doonaan baahidaas suuqa ka jirta aan u laayn wax naga daboolo inaan maanta aan helno aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay Salma Xaaj Xuseen Somali Cable TV ur la magacbaxay badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah looga dhawaaqay magaalada Kampala ee dalka Uganda sidoo ku soo waramay wariyaha Shafiic Cusmaan magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa laga dhaafuray ururka badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soiso oo ay aasaaseen aqoonyahanka Soomaaliyeed wax ka barata dalka Uganda ururkan ayaa sidoo ku xusan ujeedooyinkiisa loo aasaasay waxaa uu ka shaqeyn doonaa badbaadada dhalinta sida inay helaan nabad, cadaalad iyo ilaalinta dhaqanka bulshada iyo dhalinta oo hesha waxbarasho. Ugu horeyn Cabdiraxmaan Baraale iyo gudoomiyasha jaamacadaha KU iyo KIU iyo qaar ka mid ah hoggaanka ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Uganda oo munaasabadda ka hadlay ayaa booriyay ururka Soiso iyagoo kula dardaarmay inay la yimaadaan waxqabad muuqda. Markii la yeesay dadka waxa u maleeyay in xabad iyo laga ilaalinayo qarax, xabad iyo qarax laga ilaalinayo, waxa laga ilaalinayaa jahliga. waxaa laga ilaalinayaa in wadada dalalka ku dhacdo waxaa laga ilaalinayaa in waqtiga ay qiimaysi garanayso waxaa laga ilaalinayaa in garan weeyso qiimaha uu leeyahay aqoonta qiimaha ay leedahay aqoonta aad leedahay qof kasto halkan fadhi waxba u bartaa wixii uu bartay haduusan qiimahooda garanaynin ama waxa ay ku fadhiyaan uusan aqoonin aqoonta bartay waxba kuma tarto haddaad nolosha bini aadan tahay sidaad Alla u caabudo iyo wadada u marahayd isla waqtiga u fahmaydaan garanaynin waxba kuma fadhiin waxa jira marka si fudud oo qurux badan inaan kula dardaarmo ururka wuxuu ii istaagay inuu idinka idin badbaadiyo aa waxa farxad noo ah inaan goobjoog u ahaano daafurka xafladan qolxooda badan
طبعا سيدنا الله سبحانه كم بالا وحواء مدويم بدن وحالة قدها فري ورب بدن هذا نسيد وصاحب كي قدوم حال ترمان شيء جاي هبينك حفلة ودها فرق عنك سواق يبقى الأيام نقدم بس مال مال عريبة عندكتين مركب رجيني صاحب كشيء كي وإن هذا كوي كهري عمل نغن لكن أتكمل نقطة كوي حتر كأول كدحم وغدا كم بالا رنتي بلشدنا أوش قينا يا سيد علي وحقو أمانة يا برنامج كم مانتها باهي بدن أرتدى سومالية يكون أولدر كي يقعد أي أخبين ما هن معنيه إن دلك يقعد كلي سيفتي أرتدى سومالية لوجا بهاي هاي دلول بدن لوجا بهاي لكن ما دام حتى أنا دلك عن جوجنو وحقو بهن حوض أرتدى سومالية دوح إلى عليو إن لهلو سيفتي لجوشي جاي ما غف كان نفسي ديز كلي إلا بتبادي ما وحقي سنة إلا بتباديا بقص دلك أديك أكون وش حقه كل هذا حق أديك أكون هذا هاي وإنا هي سامر كعد كو إلى عليسو كون دورته ururka soo iso you have to ina ardayda wax meeshan jooga waa arday wax meeshan jooga way ni baahnaayeen seriously they needed you and you have to be serious wa ina u adektan maanta maahan waxan you have to not do it just because you do it and isku sawir and just leave it you know igu sawir wax ma fiicno wax igu sawir ah ma fiicno be serious get serious waxa la yahay hambaliyo wa urur loo baahnaay dhamaanna wada aan fiic doona insha Allah saad uu juhud ugu soo bixisay oo waqti dheer ugu soo bixisay waxaan rajaynayaa insha Allah inaa ugu faa'iideey doonto ee dhalinyaradeena Soomaaliyeed ururka waxa la rabaa activity inuu sameeyo maaha media kaliya ilmaad reyalo inaad aqoontiina ay idi gaarsiiso bulsho isogol bulsho wax kala faa'iida gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Maxamuud Cabdullaahi Socdaal oo dhankiisa munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in ururka Soyso uu yahay mid ay u hamuun qabto bulshada Soomaaliyeed urur badan oo la daafuray oo la sheekeyay waa la daafuray waa dhumeen waa wax badan waa la sheekeyay laakiin ururkan waxa rajaynaynaa in baahi badan loo qabay magaca uu watana waa magac weyn xarabna insha Allah du ilaahay yiraahdo munaasabada oo furtankiisa maanta inta loo joogo iyo magaca in laga hirgeliyo wax qabad daba Sayid Cali Sheekeye oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee heerka labaad ee jaamacadda ka barta dalka Uganda isla markaana ah gudoomiyaha ururkan Soyso ayaa faahfaahiyay ujeedooyinka loo aasaasay ururka Soyso waxaan ballan qaadaa in qof Soomaaliya ama wax barto ama yuus wax baran in aanan meel uga tagi doonin in aan naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa aan badbaadi doono in ururkan uu ka shaqeyn doono arrimaha wax barashada in ururkan uu ka shaqeyn doono arrimaha badbaadada dhalinyarada Soomaaliyeed badbaado ay u baahan tahay ama wax barto ama isoo wax baran midka biyo gaduud jooga iyo midka cada kibir jooga iyo midka baadiyaha meesha ugu dambeeyay jooga iyo midka caasimada Muqdisho jooga badbaado u baahan yahay ururkan anigu iska meel yahay dadka aasaasana iska meel ah ee adinka ayaa iska leh dhalinyarada aan quruxda badan ee meesha fadhida iyo kuwa dalkii iyo dalka iyo dibadiisa oo kuwa jooga aya ururka iska leh anuu ma iska lihi anuu shaqaal adinkuna shaqaala ka tiin Shafi'i Usmaan Ali Somali Cable TV Kampala Xuska maalinta macallimiinta Soomaaliyeedna waxa si weyn loogu xusay maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelada Dhexe wariyaha Liban Lakay ayaa warkan Jowhar ka soo diray Xuska maalinta macallimiinta Soomaaliyeed ee ku beegan 22ka November ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana munaasabadan soo qabqaabisay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad Hirshabeelle waxaana munaasabadan ka soo qayb galay waalidiin macallimiin arday maamulka degmada Jowhar labada gole ee dowlad Hirshabeelle ugu horeyna waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Muqtar Barre iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Umar xafladan sida qiimaha iyo qayaha leh ee si nabadgelyo maanta noogu dhameeyay waxaan kala umaad celinaa cid kasta oo soo abaawashay maalinta macallinka Soomaaliya
run ahaantii ilaahay ka sokow macalinka waxaan ugu horeeyo hooyada hooyo ayaa macalinka ugu horeeyo ah ilaahay marka laga reebo ee xanu kasto marka la dhalo hooyada ayaa tarbiyeeso sida ay ku cadeen in qof kasto qodobada qabsato waxaan leeyahay maalintan macalinka Soomaaliya hambali waxaa mahad ballaaran u sugnaantay Alla subxaanahu wa tacaala ee maanta isugu keenay keenay hoolkan annaga ujeedkeena oo yahay inaan maamuusno oo aan weynayno tiirarka bulshada ilaaska ummadda barbaariyaha ubadkeena macalinka Soomaaliyeed oo maanta ay ku aseysan tahay maalinta loo rasteeyey ee 2020 sidoo kale waxaa sina goobta ka hadlay Ustaad Tufo oo ku hadlayo afka maamulayaasha waxaana leeyahay hambalyo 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 kun iyo kor jeebo waxa aan rajaynaynaa oo ilaahay aan ka bareeyaa maanta aan joogno oo aan maalinta macalinka 22 November maalinteeda kale inuu samo iyo wanaag ilaahay uu nagu gaarsiiyo hadduu ilaahay idin Fartoon Aadan Xayfo oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iyana dhinaceeda ka hadashay salaan kadib maanta waa maalin aad u qiimo badan maalinta macalinka markii la dhaho maalin aad u qiimo badan waaye sababtoo ah dunidaan horumartay dunidaan la tartamaysa dunida kaleeto waxaa geeyay macalin macalin hadii uu san waqti gelinin dadkan orda badan ama madax ha noqdaano ama ganacsi ha noqdo dhinac kasta iyo saxaafadda iyo qayb kasta oo bulshada ka mid ah waxaa la dhabar u waayay macalinka Amin Mukhtar Ahmed oo ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa isan dhinaciisa ka hadlay inta akidib waxaan hambalin lahaa dhamaan macallimiinta Soomaaliyeed oo runtii maanta aan u joogno halkan inaan xusno maalinta ku aasteysan xuska maalinta macallinka Soomaaliyeed ee 22 November runtii wax badan laga soo sheegay waayaha macallinka iyo waqtigii uu soo maray macallinka Soomaaliyeed duruufo badan oo ku soo shaqeeyay maantana ku shaqeeya sidii hore loo sheegay maalintan waxaa la aasaasay 1974-tii ah waxaa loo aqoonsaday maalinta macalinka Soomaaliyeed ayadoo markaas dawladda iyo shacabka jiray ay u dabaal degi jireen sidan ka warqabno burburkii iyo fowdii waddankeena oo galay waqti badan looma dabaal degin lama xusin qiimaha macalinka uu leeyahay maanta halkan aan ka wada boganay macalinku waa tusaha hagaha abaabiyaha jiilka iyo da'yarta Soomaaliyeed waxaan ognahay daruufaha badan inay ku shaqeeyaan mushaar ku filan aysan helin daryeel bulsho aysan helin marka waxaan leenahay inta waxaan ku abaalgudeynaa fajazaakumullahu khayral jazaa ilaahay idinka abaalmariyo waqtiga iyo juhdiga aad bixiseen runtii macalinku qiimaha uu leeyahay waxaa dareemi kara qofkii wax soo baray ee maanta ku manaafacaysado wixii la soo baray waxaa fadhiya halkan macallimiinta idin kala duwaneed ee runtii hortayday soo taagnaayeen muddo aad u dheer oo maanta halka aan agaasimaha ka ahay ayagu isoo gaarsiiyeen aad baan ugu mahadcelinaa runtii waana ku faraxsanahay macalinku waa waalidka labaad wuxuu naga mudan yahay naxariis wuxuu naga mudan yahay karaamo aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa intaa kadib wasaaraddu waxay juhdi iyo ku bixisay dadaal inay macalinka dar yeesho si ubadkeena u helaan waxbarasho tayo leh wasaaraddu waxay dhistay iskuulkii macadkii lagu tababarinayo macallimiinta Hirshabeelle oo Beledweyne laga dhameystiray bisha soo socotana waxaa la qaadan doonaa difaacii ugu horeysay oo ka kooban ilaa iyo 500 oo macallin sidoo kale qaar ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabeelle ayaa iyagaan dhinacooda ka hadlay maanta waa maalin aad qiimo u leh runtii waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo oo hambalyo aan dhaho maalinta macallinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo eebe hanugu gaarsiiyo waxaa farxad iyo raalno ah aniga oo ku hadlayo magaceyga iyo magaca golaha wakiilada Hirshabeelle iyo kan golaha wasiiradaba inaan ka soo qayb galna xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo sida weyn
loo soo agaasimay laguna xusaayo maalinta macalinka kaloo macalimiinteena aniga waxaan ka mid ahaa ardaydii waxbarashada qasabka macalimiintii maalintaas waxaan u dhigaysay badigoodana meesha hadda waa joogaa oo macalimiinteeda joogaan dowlaha wasaaradda waxbarashada Hiir Shabeelle ayaa ugu dambeyn dhinaciisa ka hadlay. Maalin weyn waa maalintii macalinka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay macalimiinta iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo reerahooda dhammaan hambalyo. Macalinku waa sida la sheegay waa shumac oo la iftiinsado asiguna ma waxaan rajaynaynaa in macalinku uu noqdo mar kastaba mid ku qoran laabteenna macalin la-aanna waa hawaaye qof gudcu u socda oo aan haysan sumac ama toosh haysan macalinkii waa ifiyihii waddada kor waxaa leeyahay hambalyo macalin aad aad umaadsantahay maanta maalinteed ilaahay nuu gaarsiiyey samo iyo sucaado maalinkasagaa soo socda kuu ka sheekeeyo horumarka ay gaareen macalimiinta iyo dugsiyada waxbarashada iyo ardayda dhammaan liban cabdulle maxamed liban lakiban somali cable tv caasimada dowlad goboleedka Hiir Shabeelle magaalada Jowhar. Shirkadda Gazebo ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo bandhigtay guri cusub oo ay dhisi doonto islamarkaasna ay ka dhisi doonto xaafadda Barkland ee magaalada Nairobi. Wareega Cabdulaxmed Cali ayaa warkan noo soo diray. Shirkadda Gazebo oo ka shaqeysa iibinta iyo dhismaha guryaha ayaa xaafadda Barkland ee magaalada tan Nairobi kusoo bandhigay mashruuc dhismo ay ka fulinayaan xaafaddaasi. munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimowdiin dhalinyaro haween ganacsato iyo siyaasiin uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi. ugu horreyn waxaa mashruuca dhismahan sharaxaad guud ka bixiyey milkiilaha guud ee shirkadda Gazebo Maxamed Cabdikariin isagoona sheegay in guryo badan ay horey uga dhiseen xaafadaha ku yaala magaalada tan Nairobi. soo dhawaada waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad soo qorteen. anigu ku hadlayo magaca Gazebo kambaniga kambani weyn waaye wuxuuna soo shaqaynayay in muddo adeertaan waxaa la soo gaaray waqtigii oo Barkland oo dhismaha ka bilaabi lahay isli waan ka soo dhisnay halkaas Haligam iyo Kilimani guryaan ka dhisnay marka kusoo dhawaada kambaniga. maamulaha iibinta guryaha ee shirkadda Gazebo Cabdiqani Shiini ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dhismahan qaybaha uu ka koobnaan doono iyo sidoo kale adeegyada laga heli karo maadaama laga dhisayo meel istaraatiijiya. waa Gazebo waa construction company horta inaad la socotiina fiican. waxaan ku takhasusnay inaan mar walbaba dhisino apartments. markani ma ahan midkii ugu horreysay, waxaan hore u soo qabanay projectiyo kala duwan xaafadda Isli oo aan ku dhisnay Bella Rosa Tower iyo Tusmo Tower. waxaan u gudubnay Kilimani. Kilimani sidaad taqaantiin waa xaafad caalami ah oo ku jirto xaafadaha ugu horeyso waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. projectigan aan maanta dhex joogtiin waa midkeeni afraad, asagana waa apartments. kan uu ka duwan yahay kuwii aad hore u soo aragteen, waayo midkan wuxuu xambaarsan yahay magaca kambaniga Gazebo Apartments. waxaan ku diyaarinay surface kala duwan ama luxuries residency oo aad iyo aad u sarreeya. waxyaabaha ku dooranaysid waxaa ka mid ah in uu masaajid leeyahay maadaama dad muslimiin aan nahnay. masaajidka ugu weyn Parklands gaar ahaan Nairobi oo ku jira kuwa ugu waaweyn wuxuu ku jiraa 100 meter oo keliya asagana. waxaan ku diyaarinay caruurta maadaama families ay meesha imaanayaan meel ay ku ciyaaraan ay ku tamaashaadaan. waxaan ku diyaarinay rooftop entertainment maadaama dee qoysas aan nahnay caajis meel iskaga saaro lagu mashaxaradeeyo. waxaan kaloo ku diyaarinay gym loogu talagalay dumarka iyo ragaba oo qalabaysan. waxaan kaloo diyaarinay modern lift. waxaan ka wadaa waa smart lifts actually, adigoo gurigaaga jooga inaad operate garayn kartid. for instance haduu kuu imaado qof marti ah adigoo soo degin in aad maamuli kartid liftigana qofki keenaya. waxaan kuu diyaarinay parking aad u muhiimsan. guri walbaba wuxuu leeyahay laba parking,
أنت سوحازيل جست هدو كو إمادو إن أول هاندونو إكسترا باكين باكين كليتنا وحا أسي دياريني تاكسيادا وما دليفريغا يوحي لميدا وحا كو دياريني بوهول إن آدن كوال والين بيها 24 hours غوريغا غمكا كودح جرتيت إن آد كهيشيد بيو ديران يميد كولولبا وحا كالو إنت سوحازيل ديارني drinkable water بيه نظيف آه أو عاد عبيسيد أو ماشاس إيه داقتك بحضو وحلو له إنا بيهي سو قدتيد وحا كالو كو دياريني مدرسة مدرسوين كووين مقالة نيروبي إن مركز الهداية قيبتي سي لبات إنا آن كزيبو أباتمنتيس دحكيني هالكاس أو المح هذا وقفة إذي سنايان قرآن كريمكا مادام دوت مسلمين نحني يعلوم تدينيين حتى أن كسو سارينو قاب تكنولوجيغا لحريفتا وحاك لو كو دياريني إن آدن كوال ولين أديك حقيسي سوبر ماركت إن أو كو لهذا حافظاني وحافظاه قوة وين وحا داري صلاة هاي قومية دا كالدوان وحا سارانتا هاي ميل عدكهي لسيد اسبتالو أغكان هوسبتال يو داكتس بلازا دمان تو دو وينولويهين and patrol station in Adan Kewalwalin and restaurant is all 24 hours in Adan Kewalwalin in Ad Uluwin Kirtit ama Gariga Uq Adan Kirtit half of the Westlands or Westgate run you could just 5 minutes driving. To all the people who have intended or they are planning to buy this place, it is the best place to buy. We have experience of this kind of project in this area, which is seconded by very good security in the area. We have seen the drawing and the designs. It's the best decision you can do to procure this. قار كمي دادت كي وحكي إيبسيدي قريا هاي دستيشر كده غزيبو هايا وحايا مانين قاب كالولا معاملي إياقونا دادت كدونا يوغو باغيني كفايد يستان مشروع عدسماان إيها دلقا بلابي ربو حافظ دباك لان إيمقالة تنيروبي أنو كمبري كده تاوالا معاملي قريا هاي إيبسيدي صيفة عما غلا معاملي قريا هاي إيبسيدي معارك هاي إيبسيدي يا إيبو دبسي وريه واليكريي بالكستوى عطوه ويوري صلاة كونه بيوري صلاة دب بقوم أنا نقول ما لك هني سيدا يودمس بركا كان ستلا يودوينا هذا يجود ولا يجوا بكمري كذا وكمري في عن أم عمرا ونسلا أم أمندي ده فركا كذيبا أبارتمنت لما أنتوا بقوم هذا علينا هيا وأنا نقوم هذا علينا يا إن أنا هاي ننكرنا يا جزيبة ومعركتي حرير له وضدك أي سودوين ضدك كتيرة ومعركتي إيب كذا يوحى أي كلام يكبرني يا وحكة كرنا يا ugu dambeyntii xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji Yusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu soo dhaweeyay mashruuca shirkadda Gazebo ee ka bilowday xaafada Backland ee magaalada Nairobi tanna waxay ka mid tahay meelaha farxadda leh sababtoo waxaan soo nimid mashruuc ay ka dambeeyaan dad nala dhashay oo ballaarinaya ganacsiga iyo guriyaha xaafada iyo deegaankaba oo muujinaya qaybta ay kaga jiraan dadka Soomaalida ganacsiga xaafada aniga waxaan soo jeeday meel guriyaha dadka Soomaalidu ay aad u yaraayeen tirada dadka Soomaalidu ay yareed dhalinyarada iyo ganacsatada meeshan maalgashatada waxaan leeyahay guuleysta waxaan idin rajaynayaa mashruucan inuu si degdeg ah loo iibsado guriyaha ku wada yaala si degdegna loo dhiso oo mar dambe aan halkan u nimaadno annagoo u dabaaldegayno furitaanka Cabdullaahi Axmed Cali Television ka Somali Cable Nairobi Dr. Ali Macawaweys oo kamid ah dhaqaatiirta oo weyn dalkeena Soomaaliya ayaa sheegay in nooc cusub oo coronavirus ah uu soo baxay. Abdullahi Macawale ayaa warkan ka soo diray Nairobi. Dr. Ali Macawaweys oo ku taqasusay cudurrada guud gaar ahaan cudurrada uu ku jirto oo Somali Cable kula hadlay isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uga digay nooc cusub oo cudurka coronavirus ah isagoona sheegay in wali ay jirto halista cudurka corona. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. أو هالكان وحن رواي أنهم كسلامه ومدى الصوماليات ملك استيجوا جانا دوم الدعالي إذا خاصة
reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo inaan salaaman rabaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaas kadib marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan baan u sheego aniga waqti xaadir waliba qaasatan reer Kenya waqti xaadir waxaan joogaa magaalada Nairobi xaafadda Isli 10 Street Malawi's International Hospital waxaan leeyahay Soomaaliyeed ku soo dhawaada isbitaalka wax walba qalab kasta waa yaala wax walba waa lagu daweyn karaa adiga hadaad mo timaado wax walba waa helaysaa weliba sanadka cusubna waxaan rajaynayaaba dad dibadda ka soo socda inay noo yimaadiin haddana mataqaanaa dalka dadka jooga iyo kuwa la mid ah ayaan haynaa wax walba waa lagu qaban karaa ama qalitaan ha noqdo ama dhalitaankii hadda waaba haysanaaba waa socdaa oo wiigii horaaba lagu dhalay mataqaanaa meeshaan la seexdo ICU HDU dad ajiifa hadda marka waa iska meeshaan way bilaabatay ku soo dhawaada leenahay shaqadii way bilaabatay ku soo dhawaada meel kasta joogtaan intaas markii laga baxo waxaan rabaa ummadda joogta Yurub iyo kuwa Mareykanka jooga khaasatan dadkaas kuwa Kenya jooga iyo kuwa Soomaaliya joogana kama maqnaa waxaa hadda jira dad fara badan oo sheeganaya qunfac waa qunfacayaa jir xanuun murqa xanuun laf xanuun cudur la yidhaahdo Omicron BQ1.1 ayaa hadda soo baxay oo aad iyo aad u adag dhibaato fara badan uu ku hayo Yurub runtii aad iyo aad u dhibaateynaya weliba Yurub iyo Mareykanka waaba la iska tilaalayaa meeshaan tilaalna weli sooma gaarin marka waxaa leeyahay Soomaaliyeed cudurka corona virus waa ogahay inay idinka baatay waa ogahay inaan mataqaanaad maqli karin laakiin haddana anaga daalimayna waa sheegaynaa cudurkaas waa dhib badan yahay dhib buu kugu geysanayaa dhib buu kugu reebayaa wuxuu kugu reebayaa sababka inaad cudurka kugu dhaafo wuxuu kugu reebayaa wadnaha inuu cudurka kugu dhaafo wuxuu kugu reebayaa lafaha iyo murqaha iyo neerfaha inuu cudur kugu dhaafo qaaraa weliba hadda stroke ku dhacaya marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed cudurkan wax la yareysan kara maaha qof qunfacaya hadaad aragto ka majandhisaa hadaad aragto ka dheerow ha u dhowaanin hadda inkastoo magaalada Nairobi hadda maskarkii la iska daayay haddana is ilaaliya Soomaaliyeed annaga ummadda Soomaaliyeed bisan u hadlaynaa is ilaaliyaan leenahay ilaahay caafimaad siiyo Cabdulaahi Axmed Cali Television-ka Somali Cable Nairobi jaamacadda Muqdisho ayaa maamuus weyn u sameysay arday guul ka soo hoysay tartanka maqaal qorista oo lagu qabtay jaamacadaha Bariga Afrika Salaban Reega ayaa warkan faahfaahinaya waxaanu ahay fursad oo aan wax ku baranay fursad aan ku tijaabinay aqoontii iyo xirfadii aan ku baranay jaamacadda waxa ay soo hoyeen guul la taaban karo iyaga oo hoban magac jaamacadda Muqdisho ay ka soo talaabeen tartan cilmiyeed loo qabtay jaamacadaha Bariga Afrika munaasabad maanta lagu qabtay xarunta maamulka ee jaamacadda Muqdisho ayaa waxa munaasabadan lagu maamusay arday ka mid ah bahda jaamacadda Muqdisho oo tartan maqaal qoris uga qayb galay Bariga Afrika tartankaas waxaa qabatay hay'adda Lanqeyrta Cas waxana tartankaasi ku soo baxay ardaydii u bartamaysay jaamacadda Muqdisho oo guul ka soo hoyay tartankaasi ay la galeen jaamacadaha kale ee kala qayb gala tartankaasi munaasabadan waxaa ka qayb galay ardayda guuleystayaasha ah maamulka jaamacadda mas-uuliyiin ka socda hay'adda Lanqeyrta Cas iyo marti sharaf kale Mustaf Umar Cali oo ka mid ah ardayda jaamacadda Muqdisho ayaa ku guuleystay maqaal qorihii ugu fiicnaa ee jaamacadaha dalka Soomaaliya ee ka qayb galay tartankaasi jaamacadaha Bari Afrika Mustaf iyo ardaydii kale ee ka socda jaamacadda Muqdisho waxay ahaayeen baxda kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda munaasabadan ayaa lagu gudoonsiiyey shahaadooyin ardaydaasi gaar iyo 10 arday ee matalaya jaamacadda Muqdisho ugu horeen waxaa madasha ka hadlay hormuudka kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Muqdisho Cabdiqaadir Shiikh Axmed Maye waxa uu bogaadiyey ardayda guusha u keentay jaamacadda Muqdisho ee ka mid ah kulliyadda sharciga waxaa lagu karaameynayaa 10 arday oo ku guuleysatay tartan cilmi baaris oo laga wada qabanayay jaamacadaha Bariga Afrika oo dhan jaamacadaha Soomaaliyana oo dhan ay ka mid ahaayeen ardaydii wada gudbisay cilmi baarista waxaa ku guuleysatay Soomaaliya 10 arday 10kii ardayna waxay wada ahaayeen ama ay wada yihiin ardayda kulliyadda shariicada iyo qaanuunka ee jaamacadda Muqdisho qaybaha kala duwan
waxaa kamid ah Mustafa Umar Ali oo ku guuleystay cilmi baaristii ugu qiimaha badnayd ee Soomaaliya oo dhan ee ICRC-da ay qaban qaabisay sanadkan 2022. Maxamed Khalif Ibrahim oo ka tirsan xafiiska hay'adda lanqeerta cas ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadan lagu maamuusay ardayda jaamacadda Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay habka tartanka loo qabto iyo qaabka jaamacadda Muqdisho ay ku guuleysatay. Haddii aan ka warramo barnaamijkan marxaladu soo maray, barnaamijkan ma aha barnaamij hadda bilaabmay. Sanad walba waxaa loo qabtaa hay'adaha waxaan ka wadaa jaamacadaha ku yaala Bariga Afrika. Dabeedna wuxuu kala qaybsan yahay 2 qaybood. Qayb waxa weeye Afrika dhan dadka kaalimaha ka gala, oo tusaale ahaan 3 kaalin u sarreysa Bariga Afrika. Qaybna waxa weeye waddan walba wuxuu sii kala yeelanayaa award gudihiisa abuu yeelanayaa. Marka innaga Soomaaliya sanadkii horeeto 3 arday keliya baa soo abli gareeyey jaamacadda Muqdisho waa la soo wadaagnay. Arday kamid ah sanadkaas hore wuxuu kamid ahaa ardayda jaamacadda Laysa Wunarka ma ahayn. Sanadkan nasiib wanaag waxaa soo abli gareeyey arday ka badan 12 kamid ah waxay noqdeen jaamacadda Muqdisho, taasina way caddaynaysaa commitment-ga ay jaamacaddu hayso inay international platforms-ka iyo regional platforms-ka ay ka qayb qaadato goobaha gobolka ama caalamka. Taasi taa weeye mana aha gifti la siiyey la iska siiyey, banal baa fariistay, experts iyo khubra baa fariistay. Dabeedna waxay u garteen Mustafa Umar Cali inuu yahay best essay-writer, marka isagii sameeyay. Kusimaha gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Ustaad Xasan Sheikh ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay munaasabadan loo qabtay ardayda ka tirsan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee jaamacadda Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb galay tartanka jaamacadaha ee Bariga Afrika. Waxa uu bogaadiyey isla markaana uu dhiirrigeliyey dadaalka ardaydaasi ay sameeyeen. Waxay sharaf u tahay kow ardaydii ka qayb gashay tartankaas oo maanta guusha u soo hooyay kulliyadooda. Kulliyadda sharaf ayay u tahay in ardaydeedu ay u soo hooyeen guusha heerkaas la eg oo ah maanta heer caalami ah oo international ah, aan ahayn wax local ah, aan ahayn runtii wax aad iyo aad loo bogaadiyo waaye. Xafladdaana waxay mudnayd in ay sidaan ka weynaato oo xaflad weyn oo intaan ka soo qayb gashay wax ka badan inay ka soo qayb galaan ayay aada ugu fiicnaan lahayd. Laakiin haddana qaabka iyo maxaa la yidhaahdaa mustawaha ay u dhacayso waa mustawa aad iyo aad ma aragtay mabsuud looga yahay, maadaama ay ka soo qayb galeen madaxdii jaamacadda iyo ICRC iyo dhammaan kulliyaddii iyo gudoomiyihii ururka ardayda. Intaba waa wax aad loogu farxo oo aad iyo aad u qiimo badan. Marka waxay kaloo sharaf u tahay jaamacadda, ayay sharaf u tahay maxaa yeelay jaamacaddu waxay xoog saartay sidii horumar looga gaari lahaa dhinaca cilmi baarista. Gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Muqdisho Maxamed Maxad Axmed dhankiisa waxa uu hambalyo u diray saaxiibadiisa jaamacadda Muqdisho ee ardayda ah, isla markaana waxa uu sheegay in dadaalkaas uu muujinayo in ardayda jaamacadda Muqdisho ay dhiirigelin ka sii qaadaan. Saaxiibada ku guuleystay tartankii qabatay hay'adda lanqeerta cas u qabtay jaamacadaha Bariga Afrika, saaxiibada jaamacadda Muqdisho ardayda ka qayb qaadatay kuna guuleystay, waan u mahadcelinayaa. Guushan xaqiiqdii waxay muujinaysaa fariin weyn bay wax u diraysaa ardayda Soomaaliyeedna fariin bay u diraysaa, sidoo kaleeto jaamacadda aynu dhignay jaamacadda Muqdisho maamulkeeda fariin bay u diraysaa. Taasoo ah fariintay u diraysa ardayda waxay tahay in ardaydu ay awood u leeyihiin wax walbo mataqaana marka tartan socdo inay qayb ka noqon karaan, awood u leeyihiin inay kuwa ku guuleystay inay noqon karaan. Gunaanadkii munaasabadan waxaa madasha ka hadlay oo dareenkiisa maanta waxay uga dhigan tahay arday ku guuleystay maqaal qoraha ugu wanaagsan ee tartanka jaamacadaha Bariga Afrika. Mustafa Umar Cali waxa uu ka hadlay guusha jaamacadda iyo ardaydaba ay soo hoyeen. Jaamacadda haddii in soo ka weceyso barnaamijka munaasabad noocaana oo madaxda jaamacadda iyo madaxdii hay-adda ICRC-da qayb galeysa nalogu wacay in nalogu abaalmariyo, runtii marka hore waan u mahadcelinayaa. Intaa kadib runtii ka qaybgalka barnaamijka competition-kaas oo ICRC ratinka ah ay qabatay hay-adda ICRC wuxuu noo ahaa fursad oo aan wax ku baranay, fursad aan ku tijaabinay
aqoontii iyo xirfadii aan ku baranay jaamacadda ee gaar ahaan maadooyinka hadii aan wax ka tilmaamo maadooyinka cilmi baarista soo kalusheeshka iyo maadooyinka IHL ama humanitarian lawga aniga waxaan ka mid ahay qaanuunka gaar ahaan sidoo kale waxaan ka mid ahay ururka ardayda jaamacad muqdisho uu hogaaminahayo gudoomiye shakee marka runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay barnaamijkaas qabalkiisa waxaa noo ahaa khibrad aan ku kororsanay waayo aragnimo iyo meel aan ku tijaabinay haddii aan wax isku day karno iyo haddii aan qoraalo samayn karno jaamacadda muqdisho oo la aasaasay sanadkii 1997 sanadkan 2022 waxay u ahayd rubuc qarni oo waxay u dabaaldegtay 25 sano aasaaskeedii kadib waxaana muuqanaya in jaamacaddu weli ay tallaabooyin horumarneed oo aasaas u ah tayada waxbarashada mar kale ay sii qaadayso Salaman Xaji Axmed Raagi Soomaali Cable Muqdisho qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos ah kaga imaanaya TV-ga Soomaali Cable xaruntii sidii magaalada Muqdisho anigu waa Cabdi Axmed Maxamed Raagi warramay daawad yar warkan lacagta kuma doono sidaas iyo nabadgelyo